سودو هذا داو ضيال قدو بدا داون دونتان وحا كميدا غراد دا SSC قاتمو او قدو واقاي ورفر حد له غو جعادان اللوغو حرين ايو عيدا مدى سومالي لان ابابو الكدقال كي اوغوحو غنا او سعودو ايو اوغاس محمود اوغاس عبدالله كميدا اسي مدى SSC مقدشو كسو لابتاي او شيغي ان قولو او كسو دماداي سفر كودا een gool badan baan runtii baan wadnaa iyo wax ina farxad galiyo runtii marka insha Allah hoos baan isu wareysan doonaa een ilaahay waxaanu ka baryaynaa gool inuu ilaahay dhamaantii ina gaarsiiyo inagoo intan ka badan oo ka farxad badan iyo go'j cadaan ayno balan hadii ilaahay idmo madaxweynaha Puntland mudan Saciid Cabdullaah Dani oo markale ka farxiyay shacabka laascaanood kulan ku saabsan sidii ciidamada Soomaaliland looga saari lahaa gobolka Soolna la qaatay isimada dhaqanka SSC qaatumo maamulka Soomaaliland oo xaalka uu ku cakirmay kuna fashilmay qorsho ay ku doonayeen in harti ay isku horkeenaan ayaa daawan doontaan qodobadaas iyo qaar kale ayaanu idin haynaa fadlan hadii aad ku cusub tahay daawada channel-kan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawada yaal dagaalka u dhaxeeyo ciidamada xaqudirirka SSC qaatumo iyo ciidanka maamulka Soomaaliland ayaa wajii hor la yeeshay iyadoo oo war kale oo cusub uu ka soo yiray garaadada SSC qaatumo garaadada SSC qaatumo ee maalmihii ugu dambeeyay ku maqnaa caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaa ku dhawaaqay go'aanno ku saabsan go'j cade iyo sidii ciidanka maamulka Soomaaliland looga saari lahaa godka go'j cade ay ku sugan yihiin garaadada oo lagu soo dhaweeyay magaalada Garoow ee caasimadda maamulka Puntland ayaa shacabkii halkaas ku soo dhaweeyay u sheegay in war farxad leh ay sidaan ayna u dhameystay doonaan warka farxadda leh ee ay ka sidaan caasimadda Soomaaliyeed intii ay joogeen kulamadii madaxda dowladda federaalka ay la yeesheen Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaah oo ka mid ah isimadii ku maqnaa magaalada Muqdisho ayaa si geesinimo leh u sheegay in go'j cade ay ballantu tahay taasi oo macnaheedu ay noqonayso in waqtigii loo qabtay Muuse Biixi uu gabaabsi yahay hadda kadibna loo jeheysan doono in lagu xoreeyo ciidanka maamulka Soomaaliland godka go'j cade ee ay ku dhumaaleysanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed waxaanu ka sidnaa war farxad leh oo aad ku farxi doontaan go'j cade ayaana noo ballan ah ayuu yiri Ugaas Maxamuud guul badan baan runtii baan wadnaa iyo wax ina farxad galiyo runtii marka insha Allah hoos baan isu wareysan doonaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa guul inuu ilaahay dhamaantii ina gaarsiiyo inagoo intan ka badan oo ka farxad badan iyo go'j cadaan ayno ballan hadii ilaahay idmo guul badan baan runtii baan wadnaa iyo wax ina farxad galiyo runtii marka insha Allah hoos baan isu wareysan doonaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa guul inuu ilaahay dhamaantii ina gaarsiiyo inagoo intan ka badan oo ka farxad badan iyo go'j cadaan ayno ballan hadii ilaahay idmo dhanka kale madaxweynaha maamulka Puntland mudan Saciid Cabdullaah Dani ayaa sii xoojiyay garab istaagga uu garab taagan yahay dadka reer SSC qaatumo iyadoo oo kulan uu kula qaatay aqalka madaxtooyada isimada dhaqanka SSC ee ka soo laabtay magaalada Muqdisho madaxweyne Saciid Cabdullaah Dani ku xogeenkiisa Axmed Karaash gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliland Cabdirizaaq Khaliif ee dadkiisa la dareen noqday iyo madaxda dhaqanka SSC kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda laascaanood iyo sidii loo wajihi lahaa maamulka Soomaaliland ciidamadooda kaga sugan gobollada SSC qaatumo oo looga xoreyn lahaa deegaanadaasi madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaah Dani oo qoraal kooban ka soo saaray kulanka uu la qaatay isimada dhaqanka ayaa waxa uu yiri waxa aan kulan isxoguraysiya la qaatay Cabdirizaaq Khaliif Axmed gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Soomaaliland iyo isimada gobollada Sool Sanaag iyo Cayn isimada dhaqanka ayaa waxa hor kacayay garaadka gobolka Sool garaad Jaamac garaad Ismaaciil waxaan salaamayaa ummada Soomaaliyeed waxaan soo dhaweynayaa garaadadayada
وحان سوره وين يا اس سي ده وحان سلام يا عيد ماذا يدا حق ديرك وحان سلام يا امد ما شاء الله وحان حياتي حقوق دو حي ما انو كينن يو حياتي غدونك انو كينن وحان سوره وين يا وها ان سوره وين يا سمدي اس سي وحان كسدوليا gabadha si ragga faraha badan iyo dadka jamaahirta waxay u taagan yihiin soo dhaweynta simada oo qayb ka halganka lagu jiro in lagu xoreeyo deegaanada SSC adiga mujrimiinta looga saaro dadkaadi aad bay mahadsan yihiin aqsar waa loo dhaqaaqi doonaa insha Allah waxa filaya dhaqso loo maqli doono guul weyn ee gaari doona hawsha jirta iyagoo lagu celi doono deegaankoodii haddii ka bixi waayaan la ceysan doono aad baan هذه يا دولة مهد علي حنا هنا أدمان تورد قرحة تاقنايدين ما نرغبنا إلى أنه يكسلوا من وقت بضان اسم هذا مقالة مقدشة سيق وروح بضان وصيدة عادوا بالله نبعنا لو قصوا دوئي وناقنا وكلا صور نقرناي وإنه اسوا رئيسان دورنا هدي الله إدمو قول بأن رجينا إن شاء الله دين عوال باه خير يو بركة إني رجينا آد بأن أمي حسنتين مدد بضان أدميشة تاقنايدين اسم هذا وايدين صور نبضوا نقضين فرحتنا وايدين وضان لما سومينين لما نقرحنين لما نحرحنين مركا وناك بيلصو الله عبتين وناك بيلصو الله عبتين وحن لينا هاي سعد كيبنان إلى هاي كدقو كيد دوات الصواليه ده هاو بي هاي عاسمت دي باسد اللي أغد لي ذو كسور دوي عاسمت دي بدلانا قلبتا استفادين وإذن قرح يبعاك بقينو تين هي iyadana si la kala yalaaba la idin ku soo dhaweeyay oo la idin ku soo dhaweeyay halkan waa airportki waa in yar oo soo dhaweeyna bulshooyinka iyo dawladdi iyo dhaqanka intii kale faraha badnayd ee baarad goolkan ay loo joogtay kulli wadi dambeeyo ar soo dhamaad galiyada ilaahay ku keenayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xaggaas aan ku joogteena oo idin la soconay aad baan ugu faraxsanahay ilaahayna waxa ka bariyna inu dowr noqdo dowr soomaaliyeed noqdo socodkiinaasi laan oo horeeyo wasiirka ama wasiirada xildhibaanada sanatarada boqorkeena boqor abdullahi axmed cali xildhibaanada gabdhaha iyo marti sharafta kale oo dhamaan halka nagu soo dhaweysay dhamaantiin waa idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta iyo sharfida aadna sharafteen nagu soo dhaweyseen magaalada garoowe waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ilaahay baa mahadis ka leh na soo nabad celiyey idinkaanu idiin maqnayn waxaanu ku maqnayn magaalada muqdisho caasimada soomaaliya sidaad meedia ay kala socoteen iyagana waana lagu soo dhaweeyey shacabka soomaaliyeed meel kastay joogaan waana soo dhaweeyeen waa u mahad celinaynaa dowladdii aanu ka nimina waa u mahad celinaynaa soomaaliya wixii wara oo intaa dhaafsiisan oo soo dhaweyna dhaafsiisan fadhi baa la isku wareysan doonaa baan u malaynayaa haddii la simada dhaqanka SSC xildhibaanada la socda xildhibaan bidhaan iyo wax kale kale la socday oday maxamuud abtigay iyo dhammaan sanatarada iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo haldoor kale ee kasoo qayb galay soo dhaweynta dhaqankeenna assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii farxad bay noo tahay maanta soo guriyeenna qodkiinan aad ku timaadeen caasimadii puntland ee garoowe dalku waa nabad la socanood laftigeedu oo aad hoggaan iyo maaragtay aad howlaheedaba gacanta ku hayseenna muddadii aad ka maqnaydeen waa deganayd meel wanaagsan baad uga timaadeen runtii waa ku faraxsannahay maanta soo dhaweyntiina iyo maatinkiina howlo waaweyn oo deegaanka waxtar weyn ugu jiraan baad ku maqnaydeen insha allahu halkan waxaan unugu talagalay soo dhaweyn waa iswareysan doonaa dowlad iyo shacab iyo dhaqama diyaar baa laydin yahay insha allah waa laydin eegayay imaatinkiina si dhowayn isu wareysan doonaa wax walibana waa fiican yihiin garoowe waa nabad maaragtay laascanoodna waa sidaa unaan sheegnay marka insha allahu tacaala waa kelmada soo dhaweyn baa ku egrahan doonta waa dad badana banaankay joogaan oo diyaar oo inay soo dhaweeyaan runtii farxad gaara weyn bay noo tahay maaragtay imaatinkiinu marka aad iyo aad baan idin soo dhaweyn intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsan tihiin